waxaa maalinkii 15aad sanad samayay uu qabsomay ardayda imaamulka jaamacadda Horseed barnaamijka afur walaalkaaga Sooman kaas oo afur loogu sameeyay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xariiqaha barakacyaasha ee magaalada Muqdisho gaar ahaan kaam ku yaal degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ardayda imaamulka jaamacadda Horseed ayaa armadaan walba 4,000 qof oo danyar ah kuna dhaqan xariiqaha barakacyaasha ee magaalada Muqdisho kaab Soomaali TV ayaa galabta goobjoog u noqotay barnaamijka afur walaalkaaga Sooman oo sanad walba ay qabato jaamacadda Horseed inagoona warbixin idin kaga diyaarinay waakan gudoomiyaha guddiga ardayda jaamacadda Horseed Cabdullaahi Cabdishakuur Yacquub oo kaab TV uu warbixiyay barnaamijka afur walaalkaaga Sooman maanta waxaa qabanaynaa barnaamij afurin taasoo ah wakiil aan ka nahay arday iyo maamul iyo macalimiin jaamacadda Horseed oo noo soo dhiibeen inaan gaarsiino walaalaheena tabareysan si afurka noola qayb qaataan sidaas awgeed maanta waa maalinta 15aad ee Ramadaan waxaanu isku soo biirsanay iyo tiimkaana arkuusiin inaan noola qabtaan barnaamijkan waa barnaamij khayraad ah nabiyeena salaatullaahi calayhi wasalaam hore wuxuu u dhahay qof oo walaalkii Sooman afuriyo wuxuu heli doonaa ajirkiis mid lamid ah marka sidaas awgeed halka dollar nus dollar ka shalaatan si qofkii baxsado maanta waa arkuusiin 15 maalmood ee almuru ee Ramadaan maalintiina dad cadadooda aan la koobi karin afurina inta markaas proseska uu noo jiro oo noo qorsheysan yahay marka waxaan rabnaa inta ay ka badan sanado kala duwan inaan afurino sanadkii hore soo bilaawnay 20 maalmood oo noo hakaday sanadkan waxaan rabnaa intaasina ka balaarino maya waxaa bilaawnay maalinta koowaad ee Ramadaan ilaa maanta 15aad maya proseskeena iyo jadwalka aad ajinay Ramadaan ka hor wuxuu ku jiray in maalin una baaqanin ilaa lacagteena ay goob wallahi ardaydii oo jaamacadda dhiganeysay macallimiintooda sidoo kale maamulkooda waa markii labaad sanadkii labaad ee barnaamijka qabanayaan maya sanadkii hore kaamkaana ka bixinay sanadkan kaamkaana ka bixinuna wallahi waxa uu baaqayaa maadaama la yahay arday iyo macallimiin imaamul isku xiran ee awoodaan haddii 28 qof laga qaado ee afrin kara maalintii cadad aan koobi karin sida soo gud jaamacad walbo ama arday walbo ama bulshada Soomaaliyeed waxa uu baaqaa qofkii awooda inuu afuriyo qof walaalkiisa inuu afuriyo soo ajir yahsanaad uu faa'iido sidoo kale Cabdiqani Cali Kongo oo ka tirsan gudiga ardayda jaamacadda Horseed ayaa kaab TV u sheegay inay jeclaan lahaayeen inay ciitiyaan xaruurta agoonta ee danyarta ah wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wuxuu ugu baaqay inay kala qayb qaataan howlahan samafalka ah waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalahan heesan waxaa waa dadkan ka taagroon walaalihiin garab istaaga caawiya kaliya soon bis ma ahan waxaa waa waxa kaloo rajaynaynaa xataa ciid haddii aan ciid siin karno walaalaheennaga sida agoonta ardayda iyo xaalad dhigi jiray dadka danyarta ah ayada xataa waa fikir laakiin wixii naga caawinaya waxaa waayo ardayda ah oo maamulka naga ah taas ka rajaynaynaa laakiin bulshada kale waxaa rajaynaya ayagana is soo xilqaamaan imaadaan kaamka dadka laga afuriyo si waxaa waayo wuxuu Ilaahay siiyey ay wax u baxsadaan ugu dambeyntii gudoomiye Cabdullaahi Cabdishakuur ayaa si guud ugu warbixiyay waxqabadkoodii bishan barakeysan ee Ramadaan bismillaahir rahmaanir rahiim awalaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan nahay arday ku mideysan fikradda ah afur walaalkaaga masaakiinka maanta waxay noo tahay maalinta 15aad ee Ramadaan ardaydaas oo ah ardayda jaamacadda Horseed International University inta hadda meesha ku wada taaganna waxaa dhahay gudigaas oo xil saaran inay gaarsiiyaan ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda samafalkii soo dhiibeen waxaan nahay tiimkaas oo ah tiim ku mideysan fikradda afur walaalka masaakiinka aan awoodin afurka waxaan rabnaa haddii Ilaahay suurta geliyo insha Allahu ta'ala inaa kaamil gareyno hadaan nahay tiimka 30 maalmood oo Ramadaan waxaana soo bilaawnay maalinta koowaad ee Ramadaan waxa hadda meesha uu la sugan tiimka oo sida gudoomiyaha maaliyadda sidoo kale gudiga abaabulka sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka garabkayga taagan walaalahayga waxaan soo dhawar adeegnay waqti iyo juhdi adag aan soo gelinay barnaamijkan oo wakiil nool ka dhigay nabigeena salaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yiri qofkii afuriyo qof walaalkiisa Sooman wuxuu heli doonaa ajirkiisa mid lamid ah Ilaahay masuuliyadan adag ahayna Ilaahay nola garab galo waana mahadsantihiin telefishinka sidoo kale gudiga ardayda maamulka jaamacadda iyo macallimiinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta kaab Soomaali TV
وحد كلا سعون كرتا برهن بولشدة فيسبوك تويتر إنستغرام تيك توك يوتيوب أما كوسوبير برتين تليجرام إيكاب سومالي تي في هدي هذا هيسو تلو أما تصالح أما دوني سوينا نلاو ذات تعرفتي هذا وحد نوجو صديري كرتا واتساب نمبر كشاشة دكاغا مضى أما إيميل كا info@cabtv.com سيدو كله سيفضو بوقو كدمنا ركومو وابسيت كينا www.cabtv.com سيادو ولا سعطو واربحينا دا سومالي يو إنجليش لبضو با كاب تيفي وكابها بلشدينا